وكل فردي سجال يسديت هذا يشان قلها وزيرة سومار دان كازو شرق دومين يمدح وينك حجين عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سليعي سدوا كلنا هكسمها تجد مدح وينه كازو ما أنت كقب سومي حرن تغسر كم مدح توي ذا يم جرد حرقيسا وعند دير الدلق سعري ولا جها للشركة نقدب مهما وري الشركة وحلق بوك ذي قولها تاريخي يا مدحوينها سومال دان موسى بيح عبدي يوفدو هوغامين يا يكسو غان دالك امريكن كو ايكسو هوين كاسو شركة قولها وزيردو كتل مامي ميد مرادالا سيدوكلي قولها وزيردو وحا واربحين لحي دا امنيقا قود اي دالكا كدق استي وزيركو ايجينكا وزارة دا ريمها قودها غارهان مامولكا قبالة دا يدقموين كا عبد الناصر عيديد ايزوغان وزيركو ايجينكو حسين سوغيد دا امنيقا ميلون اكسان مرايسو جيستا كري قولها وزيردو وحا واربحينكو سابسن حال da guud ee abaareed ee dalka ka dhigaystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Suul Maxamed oo kamid ah guddida gurmadka abaaraha waxana uu ku dheeraaday talaabooyinka muuqda ee guddiga han qaadeen dhanka kale golaha wasiiradu waxa warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee dalka ka jirta ka dhigaystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Suul Maxamed oo kamid ah guddida gurmadka abaaraha waxana uu ku dheeraaday wasiirku talaabooyinka muuqda ay guddeehan qaadeen iyo sidii dad iyo dunyaba ay ugu gurmadeen iyagoo baad iyo biyaba gaarsiiyay waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyay qorshaha wajiga afraad ee gurmadka abaaraha iyo talaabooyinka xukuumadu qorsheysan ugu dambeyntii shirkani oo uu bandhig dhanka amniga iyo xaaladda guud ee dalka ayaa waxa uu golaha isku raacay in la xoojiyo amniga guud ee dalka ciidamada kala duwan ee dalka iyo shacabkana waxa uu golaha wasiiradu ku boogaadiyay inay laba laaban adkeynta amniga waxa sidoo kale uu golaha soo jeediyay in dadka muxsiniinta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliland ay ka qayb qaataan hawlaha qaran ee gurmadka abaaraha bulshada tabaleysan ee baad iyo biyo u baahan la gaarsiiyo gargaar wixii la karayo